بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انتي نلسعوتي يوتيوب شانل كينا بالوالباء مركا اي بلابطو وحا اي نصور لبنا كورسيك لدوان او بلاشا او اي بحيان جامعة ده دوني لكو يالا كورسي ده انتي نلسعوتي وحا ادقران انسان ان ايهين بلاش لمركا لبادنا ان ايهين كورسي الله وطلق لان سعودان مدى كوبان او مدى بلا لمركا سدحادنا ان ايهين كورسيس اونلاين او ادكردقان كريسو قريقا اديق او تشوغا adaba waxaan soo gaarnay bishii labaad sanadka 2022 waxa aan bishan ay soo bandhigi doona koorasiyo aad u kala duwan oo ku baxaya luqadda carabiga iyo ingiliishka oo qof waliba kaga faa'iideysanayo meesha uu joogo koorsada luqadda carabiga ku baxaya waxa ugu horeeya koors aad iyo aad u muhiim ah oo loo yaqaan at-takhdeed shakhsi lirwaad al-a'maal wa tababar isaga af Soomaaliya imika aan wadno oo YouTube-keena aad kala socon karto waxa weeyaan waa qofku sida uu u sameeyeen lahaa qorshe shakhsiya gaar ahaan kooraska waxa loogu talagalay dadka ruwaadul aamalka ama dadka ganacsatada marka kooraskaas oo si guudna uga faa'iideysan karaan dhammaan bulshooyinka u baahan si gaarna ay uga faa'iideysan karaan dadka loogu talagalay oo ah dadka ganacsatada iyo qaabka maadaama waxaan la socono qofku markuu ganacsaday yahay in hawlo aad u farabadan ay ku furayeen marka laga yaabo inuu ganacsigu uu ka mashquuliyo arrimihiisa gaarkii ama qorshayaashi gaarkii ee naftiisu ay lahayd sida awgeed bishan waxaad si gaar ah uga faa'iideysan kartaa kooraska ay bixinayso minasada ama website-ka loo yaqaan Rawaaq kooraska labaad ee luqadda carabiga ku baxaya waxa uu muhiimad gaar u leeyahay ardayda barata luqadda carabiga iyo shariicada islaamiga waa kooraska magaciisa loo yaqaan muqaddimatun fi cilmi sarf in badan waxa laga yaabaa inaad wax ka maqashay cilmiga loo yaqaan sarfiga ama ay iskaga ka dhixlaaqan yihiin waxa ay ku kala duwan yihiin sarfiga iyo naxwuhu marka kooraskan waxa lagu talagalay qof kasta oo sarfiga raba inuu wax ka barto ama hore u bartay ee uu ku adkaaday ayaa ka soo bilaabaya base-ka kooraska muhiimka ah ee isla bishan oo inta aynu ku guda jirno soconaya ee loo yaqaan muqaddima fi cilmi sarf kooraska saddexaad ee bisha ku baxay luqadda carabiga waxa loo yaqaan technology ta'lim mabaadi wa strategiyat wa tatbiqat kooraskan ma aha kaliya hal kooras waa dhowr kooras oo isku jirjira waxa loogu talagalay si gaar ah macallimiinta waxaynu ognahay marka uu qofku macallin yahay inaanu ka marsameynin inuu tacliinta ama waxbaridda ardayda uu isticmaalo technology-ga marar fara badan marka waxaynu la kulannaa in macallimiinteena gaar ahaan macallimiinta Soomaalidu ayna tababar dheeraada ayna u haysanin isticmaalka technology-yada marka laga reebo macallimiinta technology-ga dhiga bishan marka hadii aad fahmayso carabiga macallinna aad tahay waxa aad ka faa'iideysan karaysaa kooraska loo yaqaan technology-ga at-ta'lim walibana waxa si gaar ah shahaadada u bixinaysa muassasada weyn ee tababarka macallimiinta ku taala wadanka Jordan ee loo yaqaan ay leedahay boqoradda wadankaasi ee la yiraahdo Al-Malika Rania hadii aynu u nimaanno kooraska doorkan ku baxaya luqadda English-ka waxa aan ka bilaabayaa dadka xiiseeya kooraska ugu horeeya waxa uu ku saabsan yahay dadka xiiseeya barashada iyo in ay wax ku ogaadaan diimaha marka diinka mid ah diima aadka ugu faafsan adduunyada ee loo yaqaan Buddhism-ka ayaan doorkan wax fara badan aad ka ogaan doontaa waxaana baxaya koors muhiim ah oo loo yaqaan Buddhism and Modern Psychology marka aad xiiseynayso inaad diimahaad wax ka ogaato gaar ahaan diinta Buddhism-ka oo aad daraasad waafiya ku sameyso kooraskaas ayaad bishan si gaar ah uga faa'iideysan kartaa kooraska labaad waxa uu gaar u yahay dadka xiiseeya barashada luqadaha waxa aad bishan baran doontaa gaar ahaan haddii aad garanayso luqadda English-ka waxa aad fursad u haysataa inaad barato luqadda loo yaqaan Spanish-ka waxaad marka waxaad qaadanaysaa basic Spanish number 1 kooraska ugu horeeya basic maxay luqadda Spanish-ka ku baxaya kaagama baahna inaad hore luqadda aad u sii taqaanay laakiin basic iyo asaasiyadkii ayaad bishan aad baran doontaa kooraska saddexaad ee luqadda English-ka ku baxaya waxa uu ku saabsan yahay terrorism and counter terrorism ayaa loo yaqaan sida la socono 20-kii sano ee u dambeeyay ereyga argagixiso waxa uu ku soo laalaabtaa barnaamijyada iyo wararka aynu daawano maalin walba waynu maqlaa daraasad dheer oo laga sameeyay ereygaas ay reer galbeedku u bixiyeen argagixisada ayaa aad ka faa'iideysan doontaa kooraskan inta uu socdo bishan kooraska loo yaqaan terrorism and counter terrorism kooraska ugu dambeeya bishan ku baxaya luqadda English-ka waa kooras caafimaadka la xiriira waxaana loo yaqaan nutrition exercise and sports kooraskaas oo ku qaadan doonta shahaado caafimaad gaar ahaan dadka xiiseeya inay wax ka bartaan nutrition-ka iyo exercise-ka iyo walibana xiriirka ka dhexeeya insha Allah ta'ala inta bishan socoto ayaad si gaar ah aad uga faa'iideysan doontaa dhammaan koorasyadaas oo dhan waxaan idiin soo dhigayaa linkiyadooda description-ka halkaas ayaad ka download gareysan doontaa horena waan uga hadalay qaabka la isku diiwaangeliyo iyo qaabka shahaadada looga qaato haddii muuqaalka dhamaystay waxaan kaa codsanayaa inaad ku taageerto like asxaabtaada ardaydaana aad ku sii faafiso si iyaguna ay uga faa'iideystaan
muqaalkeenu maanta halkaas ayuu inoogu joogaa. aad baad u mahadsantihiin. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.